Soomaaliya oo ku biirtay suuqa bariga iyo koonfurta Afrika ee kumarsa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayr oo magaalada Lusaka ee dalka Zambia uga qayb galay kulan madaxeedka 20aad ee wadamada ku bahoobay suuqa bariga iyo koonfurta Afrika kumesa ayaa saxiixay xubinimada Soomaaliya ee suuqaasi. Madaxda ka qayb gashay kulan madaxeedka ayaa ugu hambalyeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku biirida Soomaaliya ee suuqa bariga iyo koonfurta Afrika iyagoona u ballan qaaday in ay barbar istaagayaan dadaalka Soomaaliya ay dib ugu soo celinayso maqaamka ay ku lahayd adduunka. Ra'iisul wasaaraha Khayr ayaa dhankiisa ugu hambalyeeyay xoghayaha cusub ee loo doortay inay hoggaamiso Kombasa Mrs. Chelsea oo xilka kala wareegtay xoghayihii hore ee Mr. Sindisa. The potential in Somalia are enormous. We are therefore ready to contribute to the growth of our continent. It is our vision that we will soon be in the position to not only give prospects to Somalis, but to our African brothers and sisters. We are therefore very proud to be the 21st member of this wonderful organization, and we look forward to both enjoy its benefits but also contribute to its growth. Thank you very much. Suuqa bariga iyo koonfurta Afrika oo la aasaasay December 8, 1994 ayaa dhiirigelinaya kobaca dhaqaalaha gobolka iyadoo loo marayo ganacsi iyo maalgashi. Waxa ayna ku biiritaanka Soomaaliya kaabaysaa qorshaha lagu dardargelinayo kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo ofta hogaaminaya ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambia. Waxa uuna ku dhiirigeliyay in ay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta dalka. Bishaar Cabdi Axiis, wararka SBC, Muqdisho.